Soomaalidu inta badan haddii run isku sheego wax walba qabiil bay ku wada qaybsataa qabiil bay 40 saac ka hadla haddana waxay ku leeyihiin qabiil ha ka hadla marka waxaan doonayaa laakiin hal su'aal oo aan kala yar xishoonayay ayaan rabaa inaan toos ku weydiiyo cafwan hadii oo kale waxaan u maleynayaa Axmedow waan ka heshiinay inaan waxba iskala xishoon intaanan barnaamijka bilaabin waan gartay still da saasoo tahay inuu qadarin karo ku haya ayaan haddana oranaya cafwan iga raaciyo midgaan baad ka dhawaajisay qabiil midgaan la yiraahdo waxaad tiraahdaa gabooyaha kuma riixayaa tiri laakiin Soomaali markay ka hadlayso beeshan la takooro oo ay rabto inay xumayso magacaas bay ugu yeedhaa dadkan ma isku hayba ma waxa ka dhaxaysa sida daarood loo leeyahay sida loo leeyahay mataqaanaa dir loo leeyahay qabiil ahaan jaranjaro hoose ama meel soo maray miyaa jira mise takoorku qalo walba dadkay la degto ama isla degaan ayaa takoor ku samaysay kadibna magacaas magac xumaynta ku samaysay horta Axmedow waxa weeyaan su'aashani waa mareeg wax badan baa guntimo badan bay leedahay haddii aan niraahno gabooyi midgaan waayo Soomaalidu se iyay u taqaanaa horta Soomaalidu ma kala taqaana dadkan waxa la wixii la takooro dhan bay midgaan u taqaanaa taas horta halkaas kaga bogso qof kaste oo ma aragtay dadka la takooraa haddii aan Soomaalida la yaqaan ahayn midgaan baad automatically maaha laguma weydiinayo yaa tahay war qolo ma tahay de habada haati dadka la yase yaad ka tahay laakiin waxa lagu nabayaa inaad midgaan waa sax weeye marka waxa leedahay gabooyaba laguma wada heshiisna waqtigan xaadirka ah exactly abadan laguma heshiisa oo gabooyo waxa leedahay qabiil baa saddex qabiil baa lahaan jiray markii horeeto haddana umbrella siyaasadeed baa la sameeyay doodeedina weli way socotaa waxaan heshiis deha loogu ahayn dad buu magacoogii lumayaayo meesha ka baxaya dadna magacoogii baa inay dad kale soo hoos galaan dadba inay dad hoos galaan ayana dadkoona raali ka ahayn dooduna taasi uga jirtaa de waana afduub siyaasadeed oo dadka intii maaragtay afdeeraatay ama u heshay fursad inay dadka go'aanka siyaasaddu ka go'da gaadho ayuunba hirgelisay magacan dadka intii kalena waa la iska reebay waaye waxaad tiraahday haddii Soomaalinimadana loo ogol yahay maxaad ka wadaa arrintaas dadka istaqaaniga ama dad aad asxaabtiin ama waxayna dhex mareen ayaa waxay ku oranayaan ilku horta Soomaali kama soo jeedinaya ka soo jeedin dadkii halkan loogu yimid baa tihiin bay qaar ku oranayaan oo Soomaalidu horteed baad meesha dhigi jirteen cid aad tihiin de lama yaqaan horta gabooye waxa weeyaan macnaha gabooye waxa weeyaan waa agab la isticmaali jiray waqti hore iminka ma jiro waa agab la isticmaali jiray waqti hore oo waqtiyadii ma aragtay qarniyadii 16aad 17aad 18aad iyo xataa intii ka horeysay waqtigii dagaalka lagu gali jiray qaansada iyo leebka lagu dagaalamayay ayaa agab la isticmaalo oo lagu gurto leebka qaansada loo isticmaalo ayaa la yiraahdaa gabooyinaya ma wada aha dadka la takooro gabooye ma wada aha dadka kale lama laha laba ka soo hadha labadaasi waxa weeyaan tumaalada iyo yibraha orada yibraha loo yaqaano ama annaas bay qaarkood u yaqaaniin marka saddexda qaybood weeyaan dadka la takooro waa tumaal yibir iyo gabooye intaasaan ku celinayaa mar kale tumaal yibir iyo gabooye anagu dhaxdeeda anigu shakhsi ahaan haddii la weydiiyo qof uu i weydiiyo qofka marka aan eego wejigiisa haddii aan u arko qof i garanayo oo laakiin doonaya inuu ogaado inuu aniga afkayga kala soo baxo waxaan ka idhaa midgaan baan laakiin qofku hadduuna qof i garanayn uu yahay oo de qof maanta isku kaayo horeyso oo wejigiisa aan ka garanayn inuu garanayn waan u sheegaa waxaan idhaa war nin tumaala marka aba yaraatee kumana dhibo
may waxbay ma dhicin